جبوتي دلك جبوتي مع المهم بوعه كتاجنا الربشدة سلك كوايي حركة دولية دولة أوحيرن أو مقال لقصو دبي أي كنشين بنام بحي عاصمة جبوتي كنعي هذا بقى هذا الله يستدولي أحيرن يا سيدى دولة دولة تعاليسو أيام وح كوي دين حير لليه دلك جبوتي جامع سليمان علي دولية فؤاد وح الله هيستا مواد الهيد جبوتي ويان إذا مدى دولستا كمدة ها سركال حدق لا بايلوت أها في مارس أيو يسوغو أو دريسكي سيسيتا تغي حرادة إذا مدى دولستا جبوتي يسكو دا يسي قرسودية إنو ديارة دا سي أكعيو أو دوليو تيو عمور لغا قبين ودن كا دقال كون دحمري عدوغا أها إريتريا أرد ديارة دي وا أكعيوي دي دبيتو سي قرسودية أيو بحو ودن كا إتو بيو قد بي يسوغو إريتريو سي جيدا هل كان سو موقال كسو ديري ساقي او شيغي انو حقا او سعودو خيانا قرنبا لغوها استاد دن بيقا سو حري هنا سؤاد يوسف علي ان واركن اه انو ديارد لبحسن ربي هوري او مايدان شيغن واحا كليان اوغن اوغن هاي انقا واحا ويان انو نيكن اتوبيا او بحصدي دادنا اتوبيا ايدين سوبي runti weeyaanu maxaa odaygu wuxuu yiri waxaad qarsataba uu ku qarsada anagu de waxa ay arintaas tilmaam unta ay kamaan u hadlin waxa soo dhandeen nidaam maxkamada u yaalaba hadda kin waa run oo aan waa run oo wana looga bidiyay warbaahinta taas waa runta weey markii Ethiopia ay idin soo dhiibtay fuad ilaa hadda imisa bilood baa laga jooga bishii abril labiyo labatankeegi ayaa loo soo gudbiyay dambi baarista Djibouti saddex bilood baad hadda gacanta ku haysaan fuad ان محكمه لو كيني واي اما محكمه ما لا كيني با والله كيني ولا لو كهدلي مايان شي قرينكي سميدنا لكن انتو لا كيني با واد اوغتينو وقتيغا 22 كان halkan waxa dib weyn ba moogta sida caalamka intii shaqala ba Djibouti iska taalay oo u soo baxa caabiskan covid kala dhaho tiyo maxkamadu ay xiran tahay oo haba yaraatay wax dhaqdhaqaaqa dawladdu in la joojiyo cudurka saameynta baan la daraadii ayay maxkamaddu fadhiisatay la dhageystay waxa loo gudbiyay qaybta dambi baarka baaritaankii baa socday maxkamadda aan loo tirin 22 keega may bishii dhawayd bay ahayd muddo 3 isla loo soo dhawaabay wuxuu weydiistay in la siidaayo iyo amayn dhaxsar la dhigo kabacdi xaakinkii markuu diiday raacsan buu ka qaatay khamiiskii bishii 4 June khamiiskii dhawayd yaa loo fadhiistay محكمه الرعسان كو اي قادته انت عن هورتا غوانكا سيدينتا اما دختركا ان لغا هادلين ان لو ديرو باريتان عفناد او لبا دختر او ريد جوبتي لعيماي سي اي او سو بوران حالته او كو سوغن يحي فؤاد قرينكي سنو و جوي خميس دبي او محكمه لا غلي لكن سعيد كا هادليس ما جرتدي ان جامعو منكن وها لا اركيه اسقو مسقول كو جيره اما سولي اما كنيف سدا او تقانان بو موقالكا ما حد كليده waxa weeyaan horta waa ayaan darro weeyaan moogtahay oo anaba ma jecelin moogtahay in qof dawladdi iyo maxkamaddu u xidhan in darxumo ama in dib lagu sheego habase ahaatee idoo ku niman journalistiin kamarada hadii la duldhigo masquul bay tusaysaa marka waxa leedahay masquul kuma xirno fuad ee qol caadi ah xabsi ku xiran yahay waxa uu ku xiran yahay qol masquul leh masquushii bu kamarada duldhigay laakiin qolkaasi waxa weeyaan in hadda baaritaan ba lagu wadaa oo fuad markii baaritaanka aan sameeyney arintaas ay ku soo baxday isaga laftigiisa qirtay in uu telefoon loo soo gudbiyay ila bishii 5 May duubanayay in koronto loo galiyay qolkiisa in bahashan marwaxada uu dhigay oo loo dhigo ku shaad gareysanayay marka waxay ku tusaysaa ninkaasi nin fiira gaar ah lagu hayay ama si gaar ah meesha uu ku xiran yahay in loogu ilaalinayay in uu nasi ahayn haskiisa waxay noo sheegtay jaamacow inaad u diideen in ay aragto fuad walaalo fuad wuxuu xidhan yahay maanta ilaa waqtigan ku sheegay abril bishii 22-keegi ilaa maalinta dhawayd ay soo baxday arintan videoga uu meesha ka dhaxduubay wuxuu saddexda waqti maalin walba cunta loo geeyay reerkiisa qareenkiisu la kulmay arag uu de mar walba wuxuu meesha wax xabsi weeyaan oo ma arki kana reerkiisa maalin gaar ah u leeyihiin ma aragtay in ay arkaan oo jimcaha ugu dambeyntii arinta fuad kacdoon bay keentay fuad waa xiran yahay maxkamadiisana way socotaa een Djiboutina xirxirnaan farabadan iyo dimuqraadiyadoon sida u fiicneen baa la idinku eedeeyaa ma xaqiijinaysa xirilaalihii Djibouti maadaama aad tahay fuad inuu cadaalad helayo wal xaqiijinaya fuadna ana damaanad qaaday inuu cadaalad madax banaan oo xaq ah u heli doono dambigiisana si sax ah maxkamaddu ma aragtay waxa kumi doonta haddii Ilaahay dha. Xariiraliyaha dalka Djibouti Jaamac Suleiman Cali ayuu kaasi ahaa qodobkaasi waxa fikirkiisa ka soo dhiibtay.
dhageyste lagu magacaabo Ismaaciil Macalin wuxuu yiri Jabuuti waxa looga baahan yahay inay ninkaasi cadaalad siiso isla markaasina dadka la dajiyo u banaanbaxayo ninkan xiran